ووضع كاسي كاس عضاء وصن غيب كأهين لكن ورقة أقوبة وعيت يعني إن أو من السيسي أو سو جاري كل ما ألقى هذا دونه ملحونا صومالي حصل شيق محمود كله كان وحيبا أقوبة وين هذه هالي دونه نواحي سادة قبل كجيس صومالي يوتوب يتنقل حيسا سيدان حقوين لي مجال هذا هرجيسي عاصمة دمام القبلات كسومالي الآن سادة كان لها عاصمة waxau qorshuhu yahay in halkaasi uu gaaro ra-iisal wasaareha dalka ethoobiya abiy axmed iyo wafdi uu hoggaaminayo soomaaliya ayaa ku jirta heegan buuxa waxaana si gaara loo ilaalinayaa in duulimaado ethoobiya ka socda a halkaas ay tagaan gebi ahaanba duulimaadkii ethoobiya ka imaan lahaa ayaa maanta ka xayiran hargeyso iyo guud ahaan somalilan xataa diyaaraddii ethoobiya airline iyo kuwii kale ee caadigi ahaa ay hargeyso tagi lahaa hay-adda civil aviginka soomaaliya ayaa diyaargarow xoogla ku jirta waxaana hore u xasuusataan in saddex jeer siyaabo kala duwan duulimaad etoobia ka imaan lahaa laga diiday inay ka degaan hargeysa iyo magaalooyin kale sida ay wararku tilmaamayaan garoonka magaalada hargeysa ee cigaal international airport waxaa la wareegay oo gacanta ku haya bandowna kusoo rigay ciidamo gaar ah oo ka amar qaata madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi ciidankaasu ah kuwa isaga gaar uga amar qaata ama sbeshal ciidan ah oo hargeyso laga maamulo sidoo kale waxaa bandow ah garoon ku yaalla magaalada jigjiga ee caasimada soomaali galbeed halkaas oo la sheegayo inayba suurtogal tahay in xalay jigjigo uu ku baryay ra-isal wasaraha etoobia abiy axmed qorshuuna uu yahay in haddii u u imaan waayo hargeysa muuse biixi uu tago jigjiga kadibna labadaasi mas-uul ay xuduuda ku yimaadaan gaadiid kadibna ee lug kusoo galaan somalilan si kastaba dowladda soomaaliya ayaa ku jirta diyaargarow xoog le oo ay ugu hortagayso wafdiga etoobiya ka socda oo ay wararku tilmaamayaan in abiy axmed uu hogaaminayo

labadan dhacdo ayaa kuwo iska soo horjeeda lamana oga soomaaliya tallaabada ay qaadi doonto inkastoo xogta sirdoonka soomaalia a ka helen ay tilmaamayaan inay ku jiraan diyaar garow wax kasta oo soomaaliya awoodeeda ah oo socdaalka abiy axmed ama wafdiga etoobiyaankaa lagu baajinaya ay sameeyaan iyagoo adeegsanaya dad soomaaliyeed oo somalilan kusugan xoogga sirdoonka iyo dhinacyo kaleba haddana waxaa dhici karta etoobiya maadaama ay tahay dawlad xoog leh inay sameyso tallaabo looga jawaabayo wafdiga maanta kusoo wajahan muqdisho

ضدك يا ضدك الصومالية تعسو كودي بيش جنوري السنة كلا بكون أفري لبعتن هالشيز عن صحة هاي أمشر عد الرأة أدس أو بيكون كلا صحيحين مدحينا موسى به عد يريد الزارع أبي أحمد مدحينا الصومالية حصل شق محمود هرت اللابوين بدن أو قاعد يسقي دولدس وعيتو بي وجوليستن لنا عد دبلوماسية يجو أديك صحيح بدن أو سياسات شروع يحرر عالمي أه كواس أو يتوبية كحرى مال أذك أو أي قرش هاي إيه دي دم عا بدد سومالي قب كم وقصور تجلويس مركلة أي حسد الله بدد الإركس كوش رحتي وحنا إديس وجد بدونا وح ورا يكون سكرة جماعة إيمان دون مقدشة إيه كسعدة ذلك مصر أو سومالي صاحب دولة إسكون الدنيا صومالي سومالي كعويان كورتقة فرجلنت إيطاليا إيه وفد جان كلا أحد جد كقوة سومالي إيطاليا كسعدة إلا ورينيو إن قشود معنتو يا إني تجان ملك مدا وقوي سومالي إيه

islamarkaana suuragal ay tahay in wakhtiyada soo aadan haddii xaaladdan aan wax laga qaban u xirmi karo suuqa bakaaraha gaar ahaan ganacsigii suuqa madaxda ugu sarraysa dowladda federaalka gaar ahaan madaxda ay qusaysa arrintan iyo sidoo kale madaxda rugta ganacsiga iyo warshadaha soomaaliya ayay u direen baaq deg deg ah oo ku aadan in arintan ay soo farageliyaan waxaa jiray in muddo aan wada hadleyn annagai maamulka gobolka banaadir ayna weydiiyeen lacag canshuurah oo joogtaah oo larabo bilo in looga qaado e dukaamada arrintaasoo markii ganacsida ay isaragtay iyo markii aan iswarsanay intaba noo soo baxdo inaysan arin munaasib ahayn nala kuna lahayn cashuurtii gobolka banaadir oo shatiga ahayd iyo cashuurtii dawladda oo meelwalanoo kaga qaadan aan dhiibnay sidaaslaedligeed muddo dheer wada hadlay kadib waaa la ballanay jambarka jambarka oo anagana laka xuk jambara commerial somaalia ganacsiga ah ayaan ka wada hadalnay arrintii annagoo janbarka u dhiibnay oo wadahadalkeedii iyo ganacsiyada u u dhiman yahay iyo dowladdana waxaa soo dhacday in suuqii faragelin saa'ida lagu sameeyey waxaan cabasho ka nahay lacag lagu sheegay canshuur laakiinse aan canshuur ahayn oo la yidi waa la qaadahayaa oo biley ah lacagtaasina ma aha wax canshuura shatigii waan bixinay wixii maaliyaddu nagulahaydna waan bixinay lacagtaasi maaha lacag canshuur ah waa lacag oon magac loola baxay oo la yidi lacagta magaalo joogga marka anagu magaalo joog meela ka socoto ma fahmayno waxaan cabasho unahay inta ay kusaydo dhammaantood sida wasaaradda ganacsiga gobolka banaadir arimaha gudaha inta ay qusaydo oo dhan waxaan u cabanaynaa madaxda ugu sarreeya ee dalka waxaan u cabanaynaa kuwa arrimaha gudaha waxaan u cabanaynaa nimanka ragga oo oo maaragtay amniga cid walba oo wax ka gasha oo maanta wax u gasha ganacsatada gobolka banaadir ayaan u cabanayna annago ah gobolka banaadir khaasatan suuqa bakaaraha waawuuu qarka u saaran yahay suuqa bakaarahu inuu xirmo dhinac markii laga celiyo dhinac kasoogeli dinamarki laga celidhina kasoogelyaan sifo kasta ooala hadlikara mar ugu dabefadigeen ngu dabeyy waanaga baaqaadeen wanaga garowsadeen inaan xaqk taagannggarowsaeen hadana isla saacadii ciidanagasoo dabodireen nagasuuqiibakaaraha aatirantaaganaha xirno ayuu qarka u saaran yahay waxaan leenahay mas-uuliyiinta gobolka banaadir waxaan leenahay mas-uuliyiinta rugta ganacsiga soomaaliyeed ayadao laftarkeeda waxaan leenahay waa ka eed sheeganaynaa waxaan leenahay warwaa warraggaan adinkaa naga xigtaan waa u sheegnay rugta ganacsiga soo maraan niri haddana waxaan leenahay rugtab ganacsigu waxaa noo qabat ayaguna ha soo maraan marka dhammaanteen insha allah waxaan codsanaynaa in waxna loo qabto waxaan kaloo sheegaynaa suuqa bakaaruhu inuu inuu qarka u saaran yahay inuu xirmo haddii nimankaani annaga aanan dhinac naloo kala dhiginna suuqa bakaaraha waa caddaynaynaa wawaa xirayna inaanaan saan ku shaqay karin oo aan dhibadnahay oo aan wareersannahay oo saan u shaqayna weyno waxaan diyaar u nahay inaan wax kasta annaku aan samayno o aan samayn karno oo daacada oo mataqaanaa aan dowlada waxdhibo ku ahayn waxaan rabnaa laakiin in wax badan nalaka celiyo adnaa gobolka banaadir waa fahmi weysanahay waa naga joogi weysan yahay waxaan cod dheer iy codgaaban u sheegaynaa wasaarada arimaha gudaha wasaaradda ganacsiga rugta ganacsigalayaantaa dhaliil badana qabtaa oo iska jiibto waaa inafadhiga ka kacaan kaas ahaan rugta ganacsiga